مسؤولين تقوم الخيّة دقمة بربرة ويوهليان ما أمرك أرهم تقوتب تقوم بربرة بابق لي بريري أيامات ما حدقي يبقادين سوچه ديين كاليد الرسو ما لانا كودا غان قبل كاتشورشي دلقا سي مريكا كايا محدك لو عالمي يوغنا قعنك سيين إلا يسديد يو سودون كون أو بوغ أو أي كوچيران بواقتا وحبرشتا أساسي يدكسو هوسي لا يو كساري مسؤولينتا ayaa waxa ay sheegay buugtaasi iyo muhiimadda ay u leedahay guud ahaan badalka jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Saaxil iyo sida looga baahan yahay in laga faa'iideysto waxaan u mahadnaqayna Ilaahay weyn marka koowaad barlabaadka waxaan u mahadnaqayna cidii ka qayb qaadatay oo ay ugu horeeyaan Books for Africa iyo Cham Africa iyo waxa weeyaan in maxay tahay jaaliyada Soomaaliland ee gobolka George ee Mareykanka oo runtii in soo gaarsiyay in waxa halkan ka cadeynaynaa inay soo gaareen containerka 40 fiita oo ay ku jiraan 8,300 oo buug iyo qalab kale oo liba wax barasho runtii waa idinka mahadnaqaynaa aad iyo aad baad idinka mahadnaqaynaa in waxa kaloon in idinka rajaynaynaa in inta ay inka badan kale inay soo gaarsiisan maanta aanu halkan uga mahadcelinaynaa jaaliyada reer Soomaaliland ee dalka Mareykanka gaar ahaan Georgia aad baan uga mahadcelinaa Books of Africa aan aad baan uga mahadcelinaa waxaan uga mahadcelinaa dareenkii ay ku arkeen iyo dareenka muwaadinimo ee galay ee ay ogyihiin maanta 83,000 buug ee ilaa iyo aqoon cilmi noocii la doono haday engineering tahay haday physics tahay haday biology tahay haday chemistry tahay aqoon maadiya aan maanta noocna ka maqneen ku dhaliyeen ay keenaan waxaan leenahay marka koobaad Ilaahay subxaanahu wa ta'aala hadika baal mariyo waxay nooga qiimo badan tahay dad reeb baranahay marka dhan oo raashina oo loo keeno ay nooga qiimo badan tahay 83,000 ee buug marka dhan oo laga yaabo 100,000 oo tan inay saaran yihiin ay nooga qiimo badan yihiin buugaagtaasi oo ay soo bixiyeen maxaan ku leeyahay hadal la xusayay Georgia laga keenay cid alle cid kasta oo ka soo hawl gashay hawsha soo wada mahad celinayna waxaan leenahay buugaagtaas loo xusay waalid ka gudoonay aad iyo aadna waad ukuntii ugu mahadsantihiin tani waxay keentay gobolka Saaxil oo ah maxaan ku leeyahay meel loo soo dalxiisto goorun ahaantii oo cid ka soo reer Soomaaliland ama cid kasta ay timaado u soo dalxiisto waxaan is leenahay xilliyada xitaa dalxiiska ku jiraan yaani ka waayin markay nasanayaan laftooda meel ay wax ku akhristaan diyaar bay u tahay oo maxaan ku dhahay buug kasta taymku nala jooga dalxiiso wuxuu helayaa library-gii weynaa ee uu maxaan ku dhahay taymka uu ku sugan yahay gobolka waa qoontiisa ama akhriskiisa maskaxdiisa ku sii dajin lahaa magaalada Berbera ayaa haatan waxa ku yaala library casri ah oo aad u qurux badan oo ay magaalada Berbera ay ka furisay dowladda hoose magaalada Berbera kaasi oo inta badan laga helayo buugaag kasta iyo nooc kasta loo baahdo ilaa akhristo Cabdi Salaam Xariish Uusmaan TV-ga qaranka Soomaaliland Berbera